Böyle bir diye belediye suma furna. Böyle bir diye Jallaksi suma furna. Böyle bir diye mahasi suma furna. Belediyeyle ya mahasi suma furna. Matabani belediyeyle suma furna. Haddana meel no fiyum yad garanaysan. Wama ya. Sababta looga qaylinayo ma garan karaaniga marka. Hadii ay jirto dadka ayaamahan ama sanadadan dambe waxa soo baxay shayba waxba la qiimeynaya dhinaca fiican lagama eegayo waxa laga istaagayaa dhinaca extreme-ka oo aad u xun laga istaagayaa dhinaca xun hadii laga istaagaa xitaa ciidankaas waa ciidankiinii waa wiilashiinii waa ciidan soomaaliyeed inuu idii adeegaa loo keenay talada lagu keenay waxbaan ku lahaa wax adinka wax dhibaalkiinaana kama shaqayn karaba oo hadda haddaan anigu inta u taga yiraahdo kaalaya xaafada degan barakciya ee laaya ama meega yeelayaan soo ciidan qaran oo aqlaaq leh oo la tababaray oo wax garanayo wadaniyad la soo maa soo ciidan la xukumo tan islaama dadka in kala weysiga siyaasadeed inuu samaysto raba ee u maraya meelaha dadku ka nugul yahay ha ka daayaan reer beledweyne ama reer hiiraan intaasaan rabaa inuu caddeeyo qolada saaxiibadeeya ee hadda baaga muddada ah ee maalin wada hadashay wax weynoo wax dhibaala ma leh waayo mar kasta oo isbeddel siyaasadeed yimaado ama xaaladu soo gaadho qaab quusayna fakaan oo adnaa ay soo gaarto dirbi isku qaadqaad waa jiri jiray weligeed wax weynoo dhibo ma laakiin waxa wax lala yaabaa oo wax laga naxa nimankii la rabay dalka inay maamulaan ee isaga tiifka ahaa ee ra-iisul wasaarihii u horreeyay inuu golihii wasiirada u fariisiyo ciidan waajibaad qaran meel u aaday ha la soo celiyo haddaan dhinac kasta ka istaagnay arrintaas meel waa saari weyn ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka soo jeedaa gobolkan aan dariska nahay ama state-kan aan dariska nahay ee galmudug ayuu ka soo jeedaa meeqa jeera waa xudugaal baad ka diinay ayaa ciidan la geeyey oo diyaarad lagu geeyey sidan oo kale isagoo hadlayo xukuumad fariisan imaad aragteen laba shay dadka reer hiiraan oo maanta dekanadiinnu meesha jirtaan idiin sheegayaa reer hiiraan oo reer beledweyneow dekanadiinnu maanta meeshay jirtaan idiin sheegaya laba shay hadday dhacdo electionku soomaaliya ku heshiisay doorashada soomaaliya ku heshiisay ee laba deegaan doorasho la yidhi hadday beledweyne ka wareegto qof kale oo aadamiya oo dekanadaa gasha ma jirto waxaa galay ninka prime ministerka dalka gaa sababtu tahay isagaa yidhi ninkii soomaaliya dooratay ii wareeji doorashada iyo amniga doorashada ba igu wareeji rooble ninka la yidhaahdo ee prime ministerka ah ayaa arrintaasi arrin ugu bareero waaye waxaa mushkilad ah oo in aada looga fekero u baahan haddaad madax tahay powerka loogama adeegsado looma isticmaalo dadkaad madaxda u tahay qodobka labaad adinkoo saas u hareeraysan oo al-shabaab idi ku hareeraysan tahay oo halkaa ka aan qaadi karin ninka dhahayaha laga soo celiyay ciidanka warguceel maxaa ka dhacay ma al-shabaabaa joogay soo waxaad ogeed kama dhicin weli asoo ka hadlaya arkay oo dhahay ciidankaa la soo celiyay asagoo gole wasiirada fariisanaya arkay inta maxaa ka soo uray adeer mise waxaan u qaadanaynaa isriicriixii soomaaliya ka jiri jiray ninka qalbigiisa inuu iska guyn barnaamij sarka weli inuu xasuusan yahay war soomaaliya waxa uu hilmaantay waa qofka aaminsan inuu isagu sax yahay ninkii magacaabana uusan sax ahayn dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto
sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhexdiri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.